هذا الحين تاكوس أبسن هوبكي أي دوان فرتين عيدا مدى ددك ديغانكا وقويق مقالة عابد واقي قبل كقل قدود ولي وهلكي سو برتل ماميد كوحوية هاي إن هوبكاسي ديبقى عانت دولد اللو سوعليو دادال أي ودي دولد فدرالك أهي سوماليا ووكيل أوكاها وزيركا أمنيقا سوماليا يا قود الرئيسي سيدي حقوهم وجنيان ما داما هوبكي عانك عانت دولد ديبلو سوعلين تاسنا عيادك تهي hubki ay ciidamada deegaanka furteen wuxuu gacanta u galay shakhsiyaad kala duwan oo isku jira ciidamada hubaysan ee milishiyaadka ah ee ku sugan caabud waa iyo shacab kuwaas oo hadda la rumaysan yahay in hubkaasi lagu kala gatay magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya odayaasha dhaqanka magaalada caabud waa waxay sameeyeen dadaal walba oo ku aadan in hubkaasi gacanta dawladda dib loogu soo celiyo laakiin arrinkaasi waa uu guuldareystay ayuu yiri xubin ka tirsan xubnaha loo xilsaaray arrintaasi oo shabeelle si gaar ah u la hadlay geesta kale wasiir ku xigeenka amniga go'dowlad goboleedka Galmudug oo telefishinka shabeelle la hadlay wuxuu tilmaamay in hubkaasi hadda uu ku jiro gacan amni ah Galmudug wax walwal ah kama qabto in hubkaasi gacanta deegaanka uu ka baxo oo meelo kale uu waado ayuu yiri wasiir ku xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug mar aan wax ka weydiinay sababta arrinkaasi aan loo rumaysan karin wuxuu tilmaamay hadii hubkaasi gacanta uu gali lahaa kooxaha dowladda ka soo horjeeda intaas ay noqon lahayd fasiraad kale laakiin hadda gacanta dadka deegaanka uu ku jiro taas oo ka dhigan buu yiri in gacan amni ah uu ku jiro oo iyagu ay hubaan saxafadeedka waxa uu ku xigay baaritaankii hay'adaha amnigu ay bilaabeen ee Galmudug oo ku saabsanaa kiiskaas hubka sharci darrada ah ee soo galay iyo maxaa la yiraahdaa wacyigelin dadka aanu ka wacyigelinayno sidii hubkaas tirada badan oo sharci darrada ah oo dadka gacantooda galay sidii dadkaasi ay u noqon lahaayeen runtii ay u noqon lahayd gacan amni ah runtii waa quba boqolkiiba boqol inuu gacan amni ah ku jiro laakiin waxaanu kaashanay waxaan bilownay wacyigelin annagoo kaashanayna odayaasha dhaqanka ugaasku u horeeyo maamulka xubnaha maamulka labada heer Galmudug deegaanka goboladaas ka soo jeeda qoyiga Galgaduud runtii wacyigelinta meel fiican waa bilow meel fiicanna way maraysaa in la xakameeyo hubkaas laga wacyigeliyo dadka yaryarka ah gabdhaha haweenka caruurta in laga xafido hubkaas gacan macquula oo odayaasha dhaqanka ay ku hayaan ay geliyaan dhalinyarada badanaa laga wacyigeliyo haweenka laga wacyigeliyo culimadiinka xubnaha golaha deegaanka gacan weyn ka geystay iyo gudoomiyaha degmada caabud waa qorantii kaalin muhiim ah ka qaatay ee gudoomiyaha degmada Balanbal iyo degmada Dhabadeed intaba waa ka bilaabatay wacyigelintaas oo ka wacyigelinayno dadka wasaarad ahaan annagoo kaashanayna dhammaan cidda ay khusayso oo ah dhaqankii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada runtii wasaaraddu wasiirka wasaaradda amnigu federaalka ahi waa yimid deegaanka iyo xildhibaano labada gobolka labada gobole ee dowladda federaalka ka tirsan iyo saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan ayaa soo gaaray runtii muddo isbuuca ku sugnaa hubkii dhowaan u gacan galay ciidamada deegaanka magaalada caabud waa waxa uu sababay in dowladda Soomaaliya gaar ahaan xubnaha golaha wasiiradu ay shir degdeg ah yeeshaan isla markaana ay mamnuucaan hubka iyo rasaasta qulqulatooyinka ah ee soo galaya gudaha Soomaaliya dowladduna waxay sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadi doonto cid walba oo arrinkaasi lagu helo Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada